dawladda xamar ka dhisan ee magaalada ugu jirta afrikaanka dawlad magala ayaa weygan iyo todobaadkan aad inoogu hanjabaysa tala xumada koobaad waxa weeye madaxweynaha xamar jooga isaga oo xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabo ilaaliyo ayaa wuxuu meel soo saaraya waraaqo u leeyahay waxaan ka jaray Soomaaliland diyaaradii ma tagi karto baalanku ma tagi karaan hay-aduhu ma amri karaan naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo Soomaaliladna halkaas ku gaarsiinaya laba qodob baa meesha ku jira horta waxa uu ku hadlay anagu Soomaaliland dhag u dhigi mayno waxaanu waxa leedahay faanku dee waxa waan cidna lahayn hadduu Soomaaliland wax yeeli karaayo ama waxuna qabateyn karaayo beri hore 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 ayuu intaba fulin lahaa laakiin maanta waxaad moodaa inuu yeeris yahado wixii afkiisuba waxba uu Soomaaliland ku soo qabanayo waxa uu yidhi Soomaaliland shacabkeedu iyo annaga ee midda shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan u qaadan mayno colaad ka timid dadweynaha waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka iyagana jarka tuuraya dadkan colaad ku beeray laba qodka qulanka ka jawaabay waxa weeye shirkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara ama diyaarad ha lahaato ama markab ha lahaato ama lacag hawisho ama xool ha dhoofinayso Soomaaliland wax ka baayac mushtareynayo loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan mid kasta oo sharciga Soomaaliland soo marta oo xool qabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqeynaya dowlad kasta ama koox kasta oo Soomaaliland far ku xagatana shan baan ku xagalayna marka waxa kale ugu degi maayo waxaan leeyahay annagu sharci caalami aan raacayno Soomaaliland xuduudeeda caalamiga ah ee biyaha iyo cirka iyo dhulkaba waa caalami waa la yaqaan halka wixii soo dhaafa ee gardaro u yimaadana waa insha Allah waan iska warheli doonaa macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargees kadib dooro 0 oo ah xidmada casriga ah ee Kaynaan waxaa kale oo biribirkaaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees kadibna dooranaya number 1 Kaynaan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kaynaan oo kuu shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah